allaha u naxariistay siyaarada sheekh cali jimcaali ugaas sheekh cali geelle oo ka mid ahaa culimada sida weyn looga yaqiinay gobolka galgaduud isla markaana ka qayb qaatay fidinta diinta islaamka ayaa lagu qabtay degmada cadaade ee gobolka galgaduud culimowdiin ardayda dugsi qur-aanka iyo mashaa'iqka aflaxday sheekh cali jimcaali ugaas ayaa siyaarada sheekha uga qayb gashay masjidu nuur qaar ka mid a culimmadii ka qayb gashay siyaarada ayaa alle uga beriyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo sheekh cali jimcaali ugaas sheekh cali geelle galabta waxaan meeshaan isugu nimid barnaamijkii siyaartii sheekheenni jaliilka ahaa ee caalimka ahaa sheekh cali jimcaali ugaas sheekh cali geelle ayaan galabta barnaamijkiisa isugu nimid dadkan axbaabta ahi waxay isaga yimaadeen cadaado iyo ilaa goodan laba inta ka dhexaysa sheekhu wuxuu ahaa nin jaliil ah oo la ogyahay cilmi leh aqoon diiniyeed oo dhisan leh dadkii shareecada islaamka juhdiga badan ku bixiyey buu ahaa dadkii wuxuu ahaa marka laga hadlaayo khaas ahaan magaaladan cadaado dadkii diinta islaamka ku faafiyey oo ku nashriyey ayuu sheekhu ahaa dadka deegaankan degmadan cadaado jooga aaday u yaqaaniin sheekhu wuxuu ahaa sihiisaba nin raxiim oo ilaahay waxay naxariista la yidhaha uu ku beeray buu ahaa dadka xooggooda waa ay garanayaan wuxuu ahaa nin caalim oo faqiih ah wuxuu aada u darsan jiray baa sheekhu cilmiga fiqhiga iyo xaadiidta iyo muxuu ahaa tafsiirka marka nin saasuu ahaa marka galabtay siyaartiisii ayaan isugu nimid walaalayaal maantay waxay ku beegan tahay siyaaradii sheekheygii weynaa sheekh cali jimcaale siyaaradiisii ayay ku beegan tahay oo wafaaday bishaan oo kale ee la yidhaahdo muxaram ee soomaalidu ay u taqaano zako wafaaday shiikhaas siyaaradiisii ayay ku beegan tahay waxaa lagu qabanayaa siyaaradan oo ay ka dhacaysaa degmada cadaado soomaaliya gaar ahaan galgaduud gaar ahaan degmada cadaado ayay ka dhacaysaa siyaaradan waxaa ka soo qayb galay dad aada u fara badan ee kala duwan ee ka kala yimid dhinacyada ee degmada cadaado ka kala yimid waxaa waaye siyaaradana nebigeennu calayhi salaatu wasalaam asaga ayaana amray wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha waxaan idinka reebay siyaarada qubuurta galabta waxaan joognaa siyaartii waxaa weeye sheekhanaga sheekh cali jimcaale almacruuf sheekh cali geelle dadkaana arkayda waxay isugu yimaadeen sheekha maxabadiisa iyo jacayl ay u qabaan maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi man sanaca ilaykum macruufan fakaafi iihu qofkii wanaag idiin suubay u beegtooma haddaan u beegtoomi karina u duceeya waxaa halkaa isugu nimid sheekhana sheekh cali jimcaale mashaayikhdanada sheekhoodii ahay inaan waxaa weeye u duceyno oo annakuna waxaa weeye ilaahi subxaanahu wa tacaala maanta muslimkii sheekh cali jimcaale la joogaa allu karaamuu ahaa xayigiisii lagu yaqiina ilaahu barakaysta nagu aqbal intii siyaartay ilaahu liibaan intii cadyagu ku bixisay ilaahu liibaan allaha u naxariistay sheekh cali jimcaali ugaas sheekh cali geelle ayaa ka mid ahaa culimmada sida weyn looga yaqiinay gobolka galgaduud isla markaana ka qayb qaatay fidinta diinta islaamka haashim cumar xasan raadiyaha iyo t v-ga shabeelle cadaado ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed